salaamu calaykum dhammaan salaamu reer ee lay dhalinyarada geega walila kulmay mahaytiisa doktor محمد maxamed عادل caadan isaaq oo المدني doktor المدني مو يا المدني مدي oo mahaytiisa garsoorka dara imtixaan galay maasha allah suuna codshay waa ko dheega usin reejay ilmaha adeer yaal wali sin sheegay intii aan imtixaanka wali waaye galay bili 29 oo bili siyeeda tahayti walin arayha sadd qof imtixaanka qaada sadidaas qof imtixaanka wali qaada siyo saxayan iyo haddana wali waaye kii baasi kii dhii iyo derbiga ka dhijiyayan sadidii qof imtixaanka iyo sadd bir afar bir iyo haysan sixitaanka iyo ka jiraan iyo guddiga adeeg garsoorka wali arinaha imtixaanka iyo haysan saxdan hani wareejiya iyo derbigii bilaan ka dhijiyan iyo la ku wareeji madda fiiriyan intii iyo maddii oo ogaadeen intii una baasni iyo wali suubiyana taleefono indireen dadkii oo qoomkii kale oo imtixaanka isla galni hebelkoo afarti qof madalan weeri yaa telefoon lahayn diri maxamiro maday waykin weeri lagin weeri ma leeyahay afar qof lan weeri hayaa in weero argaano afarti qof wali anti qol la galiyo la dareen imtixaan afkee warsani qoladii wali waa saasa ka baaseen afartiyo waa ka saasan nari markii la hadduu wali waa aamu sunna qaabka sawalan dhii wala hadeji ma la ila hadda laakiin dadku walal warsado gudugu wali yareen oo wala in warso ilan ka suulay isu sheegay una sheegani hadda oo banagada waa ka laakiin xilki wayno kal wareeji una saafan dirbuu ka dhijiifani gudiga adeeg garsoorka no wareeji marka ka beel ahaan meel markii wali jirta isbursado oo dhinig wali waa qabaailnimada marka wuxuu leeyahay iska sanafuur reed ilaahay in gargaarin